بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استوعد كي يجيمو قيق بيدك سو قاري وحمد الله نهاي رمضان مبارك. داود يا الوحن سو قاري نعمين تنجي سو قد بن شرني ورك يجي قلب نموت كلا سعتان تلفيشة كي استار حنو تيسو قد مقالة ده هرقيسة ورك وحاو ديارين لسعود سيسا دي ابها ودلو وقلا داني قوا خذر عول هيبي قدم بدا ورك يجي قد دور كنرولانا وحاكم دا wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa ka jawaabay digniin ay dawladda Ingiriisku ka soo saartay in dadkiisu u socdaalo Soomaaliland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka hadashay dad shuban ugu dhintay cilaajyo ku yaala magaalada Burca ee gobolkaasi Togdheer. Magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaaran ku yeeshay wasiirka biyaha, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo baahda caafimaadka oo kaga hadlayay ka hortagga cudurka shubanbiyoodka. Shirkadda Dahabshiil ayaa deeq daawooyina ku wareejisay mas-uuliyiinta caafimaadka ee magaalada Burco. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo dhaweeyay xildhibaan Ismaaciil Caagayare oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Dawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roole, balse intaynaan galin faahfaahinta qodobadaas si aynu ku nasanno qadar xayeysiin.